xarunta dabagalka cudurka coronavirus ee dalka Ethiopia ayaa sheegtay tan iyo markii uu cudurkani dilaacay xarunta in la soo gaarsiiyay 29 qof oo cudurkaasi looga shakiyay. Wasaaradda caafimaadka oo qabatay shir jaraa'id oo ay cudurkani kaga hadlaysay waxay sheegtay in 29 qof ee cudurka looga shakiyay xarunta ay soo gaadheen isla markaasina dabagal iyo hubin dheeraad ahna lagu sameeyay, waxayna wasaaraddu sheegtay baaritaan qoto dheer oo laga sameeyay 29 qof ee xarunta soo gaadhay 14 kamid ah waxaa laga helay calaamado cudurkaasi oo si rasmi ah looga ogaanayay inay cudurkaasi qabaan, iyo in kalena waxaa lagu karantiilay goob u gaar ah oo lagula socdo xaaladooda. Dadkaasi looga shakiyay cudurka muunada laga qaaday oo Koonfur Afrika baaritaan looga dirayo waxaa la ogaaday 8 kamid ah inay cudurkani ka bad qabaan 3 qof ee soo hartayna. Natiijada baaritaankooda Koonfur Afrika laga sugayo waxayna wasaaraddu intaasi ku dartay in 3 qof oo kale oo cudurka looga shakiyay in baaritaankooda loo dirayo Koonfur Afrika. Magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha uu cudurkani kasoo bilowday dhammaan dadka ka yimaada waxaa la go'doomiyey in goob u gaara lagu karantiimayo inta caafimaadkooda la hubinayo. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Star TV.